soo jeedinaha ay soo jeediyeen sanatarada guddiga joogtada aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa wax yar waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo walaalkay senator Jurile qodobada uu soo jeediyey ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Anaga waxaan nahay guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka. Waa run waxaan ka koobanaa shanta xubnood shanta beelood ayay kasoo jeedaan xaqiiqatan. Waxaana raacsiisan lix xubnood oo kasoo jeeda maamul goboleedka in lagu soo biiriy ay ahayd. Lixdii xubnood oo maamul goboleedyada way soo gudbiyeen maamul goboleedyada, laakiin caqabado jira awgeed ayay waxay ku cakirmeen golaha wasiirada ay ku cakirmeen. Annaga dood dheer kama aanan aamusin. Dastuurkan masiirka ummadda Soomaaliyeed waaye. Gacmaha kama aanan xiranin. Dhowr jeer waxaan u tagnay guddoonnada baarlamaanada, waa u tagnay guddoomiye Cabdiqayb muxuu ahaayo, waa u tagnay Cabdixaashi, waa loo sheegay inuu ka hadla xataa arrintaas in wax laga qabto lixdii xubnood in lagu soo kordhiyo. Guddoonka golaha shacabka sidoo kale guddoomiyahoodii iyo xubnahoodii ayagana sidoo kale waan u sheegnay. Maamul goboleedyada xataa waan u tagnay oo waan u soo jeedinay. Waxaa ka mid ahaa mar aan tagnay guddiyada baarlamaanada aan u gudbinaynay warbixinadeena, waxaa soo jeediyey guddoomiye Cabdiqayb Diqeer, Allaha siiyo, madaxweyne Dani ayuu wuxuu ku yidhi arrintan adiga noqo madaxweyne u noqo, arrintan waan ka xalay sidii lagu heli lahaa xubnahaasaytii lagu soo kordhin lahaa guddiga madaxa bannaan. Wuxuu noogu jawaabay runta xaqiiqatan wuu joogaa, xubnihii kalena way joogaan oo nala socday. Adinka ayaaba kaafiyaba, dastuurkiina waaba soo dhammayseenba, waxaa hadda dibdam ee qabiil bay ku yimaadeen labada aqal. Adinka ayaa matala wax dambo dibdam aan ugu noqono malaha, ilaan dastuurkii waaba soo dhammayseen, intaa dadaal badan aad soo gelisiin. Marka walaalayaal, horta waxaa ogaataan dastuurkan annaga haddaan dhahno waxaan sugaynaa golo wasiir, aan sugaynaa ma ansixin haddaan dhahno. Maxaa lagu maamulaya masiirka ummadda Soomaaliyeed? Maxay sugeysaa? Maanta waad arkaysaa dhibaatada waddanka taagan, dastuur la'aan ayuu u taaganyahay. Ilaa hadda waxaa la isku haystaa kumeelgaar la isku haystaa. Haddii maanta la ansixin lahaa dastuurkan maanta, oo laga shaqeyn lahaa, oo aan la isku qabsan lahayn, miyay dhici lahayd idinla tahay iska qabsigan maanta la isa haysto? Nin mulimtu geed istaaga ama geeni u gooni. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.